After our presenting, episode 110 for the Joker 2017. سيدا أوبنا هاي بمشان ما حشوفه معنا إلى هرمر السبورتس كذا غير الصومالية. كوب كان هو حالة في 2001 كي إلا يهات إرتان هو اللي قال سنة دولبا. وحلو اللي قال غير الصومالية. كار أهان كو كولومبوس جوا يا كمتو. لكن هو فرنا هاي نوت أمريكا أدن يتجار سواش إنك سوق المشروع. تاريخ زاد أنت بقوة تو وحوي وحلو الصومالي وحد بتربلن. حتى وحيك كسوق كومو. سرد البول اللي هو وحى سبورت جريء ودن يرد الصومالية حقي س أنت كنا وحى نجع عاوية ضرب سبورتر وإن شاء الله بلوش يقدرون وحى هذا حتى كنا وحى ربعنا ويانا دن يردي كوسا برباتي بروني كان أو كمل كجاتي سيد عمراني عبدي يبوا كله قاس أو كخير جري كوب وين سيد كوحدة إف سي سيناري iyo Ohio State oo maanta sharaf noo ah inaan meeshii laftirkeedii aan ku qabsano asagii baan la joogay hadirtan xogaa yar oo nasiin doona introduction ah wa Cabdi yar oo wada taqaanaan ku soo dhawaa Cabdi my name is Alisha Ahmed I'm a 20-year-old sophomore at Ohio State so I started playing When I was 11 years old, I started with Blast FC, a local team in Columbus, closer to Westerville actually. And me and Umar Muhammad, many names that you may know, started at U12 and went separate ways around U13 when we were all 13 years old. So after Blast, I went to a team called Club Ohio up in Dublin, stayed there for a year, and then went to Academy, or pre-academy, excuse me, Columbus School pre-academy. I was there for about a year and a half, and then after that I decided to go to a National League team up in Lewistown Center in Olentangy. And National League team is like a team that just travels and plays in the National League teams across the US basically. And after that I played one more year of high school soccer where I saw one of my old teammates that played for Ohio State named Hunter Robertson. And so he introduced me to an Ohio State head coach, and he came out to watch one of my friends named Emmanuel, which now plays for a Liga team in Spain. So he's doing well for himself. After that, he contacted me. He came to some of my showcases and whatnot. And so what I'm trying to say is it takes a lot to play in at a high stage. It takes patience, determination. You gotta have respect for the game and respect for players that have that same enthusiasm, basically. So after that, I committed around February of my senior year and decided to go to Ohio State, and they offered me, and it helped out my family, it helped out me. They're paying me, or they're paying for my education, and I'm playing, basically, and having fun. So my first year, I did all right. I didn't start the first few games. It was all right, but one of my best friends named Greg was in my place, and then after that, he got hurt. So I took his spot, and after that, I just played every single game after that, and we went on and won the Big Ten 2015. And ended up losing in the Sweet 16. So basically, if I see a lot of kids, smaller kids that are good enough to play, and I just wondered myself, why are they not playing club? Why are they not trying all these things that they can easily achieve? But we just need to support each other. We need to support the young ones that like love the game as much as we do. And just help them through it all. I see a lot of kids that come up to me when I'm at the local indoor, and just ask me questions, and I'm more than happy just to help them out, tell them what to do. Right now, I want to introduce Abdelhamid. Abdelhamid is a coach for, he was a scout slash coach for the academy for N Columbus Crew, and he's doing big things, mashallah. So welcome, Abdelhamid. Thank you guys. Waxaan rabaa inaan af Soomaali
كل واحد من العالمين تاني حتى أنا بعد كبرت حتى نورث أمريكا رونا هانتي قاعد بروح في حمارك على الكورة اللي رأي سيد عبدي وكلا سيد عمراني وكلا وخجارة كبرت حتى هاي السنة سببته أح سبورتي جوا واحد عن معركة الدولة يقولوا يعني كوميونيتي الصومالية قاعد أجعلنا هاي مسنا هذي قاعد سيفي على في رسو جيليشن كي يعني يكون جوهر هي يرتوي بدل واحد أركي ما أنتي وهي صار عن وكل جاي في الكبرت كولومبس كرو وحاول سمينا هي واحد اللي عن سكاوي يي بلاير ايدنتيفيكيشن سو بيسيكلي وحن يرتوي ده عن داو نوم وكعيارو يعني مقالة أما قبل الله كلام مريكا أما هدينا هو تيورو أما أفريقيا أيام وحن كبحي جلنا وبحين إن أي هير كود هيك جارين بروفيشنال كل وعي يعني مرك عيارتوي بدن أنا كي ومارتي دكتور كم أسبوع عين عيارتوي في عن اللي يجين بس أنا كتير إذا عن عيارتوي قاعد وبدن وقوة كفي يعني كمان كوميونتي اللي كنت تنوارك سو مرك سؤال شعبي ودي أو مارتي واي أنا أسوس هذا لأن هاي عيارتوي نكمل كلام عمراني وكلا كعيارت هيك سر runaanta waxa waarin ku soo noqonaysa community gana iyo dadka sportiga ku soo jiray wax badan macallimiin badan ayaa inta fadhiya caawa dad soo ciyaar jiray kubada dad jecel ayaa kubada marka adinka waxa idin ka rabaa maadaama hadii hadda dhalinyarada cusubataan noqoteen inaad iska ilsaartaan sidii ay ku soo saari lahayn dhalinyaro ciyaartoy sida cabdi oo kale cumaraan iyo kale runaantiina waa arrin simples waxaa idin ka rabaa إن أي مالتي تو بركة يهدي ما تو player development team community يعني كل شيء يعني سيدي هذا وحنا محمد فارح يو دليلك أو community كاس كسم player development program كنت عبد يعني جوعة وكل شيء خير وتو بركة يا تود يا يف وحي تو بنا دليل هذا age 6 until 18 أم لنا وأنا أرين أدو في عن سوبته ما أنت يو حلقة يا بين الله لكن result but say 5-6-7 years from now حلقة سنة حلقة يا بين حلقة يا تونس مثلاً سالان أو عيار أوهاي ستيت أما أو عيار كولومبس كرو أما كعيار يو عيار تكوها هواي so مركو حنا قلنا بقى نجا حدينا إن هاي بعض community ساكر كا North America إن أنا نجو community سيد عيار توي سيد عبد يو كل عمران يو كل عن مستقبل كسومالي مثلاً سالان هنا كفكرنا مركا انت سن كبر جنايا و نكان لو عمل سنة في لوال بجرا هاي ستيم كو حبا دون ام ال اس ايا حتى ربا ان سكول او كسو بخو سيده وسان غريان بروفيشنال بس و سكول سكول كيسو هاد بجرا سنة كذا حاب سيده من عبد الله الى هذا بس از ون اوف ذا فيوتشر ستارز اوف سومالي سوكر ان نورث امريكا ان ذا وورلد وماتسينيين لما ضبط ضبط وحاملين يا لما ضبط عينيين لو في وجه من هو كوتش سو صاير دون عروتة من هو رينا داون دون إن شاء الله عطنا وات داونا سو فيهم بقى كذا كذا يقول كذا وجي ومحمد فارح محمد فارح سأقنا أوك فيهم بقى ونين أدي أد كل شيء ووين أصوا هيستو عروري يا راح أو سد تي إم تي دي رادو أيوه وحوري في الفاينل سنة دي بدو كوسوا هاي تي إم تي هذا هو هذا هي سعي عبد الفتاح يقدروا نعرف تيار قاسم علينا وآت في آت كده تيار مركا نيكي لقى تجدي ملا هذا هو بدر إلهام كوي صاحب كلام كوي لقوا وانيل ما بدي ملا لكن مهمة وحوي إلا عاوية ولا عاوية عرف تيار كا هدي وقت هاي الوقت كا عاوي هذا الوقت هاي العقو عاوي هذا العق هاي tagero ku caaw marka waaniga suuga soo jeeda mar walba inuu soo saaro arun tayarka Soomaaliyeed hada Cabdi Cumaraani asaa soo saaray labadooda heerka aan bii gaarin kuwa kala badan uu soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo tayar kale asagoo final leeyo ayaa waxa uu raadsaday saddex gabdhood final kii uu joogay asoo saddex gabdhood two in saw dhashay ma masha Allah ma helo waxaan faa adii aad u dhigay ayaa dadka Soomaaliyeed Colombo joogay iyo North America hadana waa rubacda cuslaaday also there is Columbus in Minnesota kula xalana reer Minnesota and hadda waxa uu yeeraya Bashir Geele oo xogaa yar laga sheegay doona technical ka sidoo loo tuuri doono waraturka waan in yara CP7 bismillaah shukran ila hawl sanata bihi rahmanina aagana ka dhacay doonto
horta maasanteedaba iyo boqolkii boqol aad iyo aad umaadsantihiin sida sharafta aad uga soo qaybgasheen oo aad nooga aqbasheen maanta invitationka laga fidinay tiim buutaa tiimkiisa waxaa laga yaabaa xoogaa inay qalalaasi dhacdo qof liiskii xaali waxay isku dhahaan waxaan rabaa inaan inii qadeeyo oo inii sheego guddiyaa jira gacantaada intay wax kugu jiraan waa inta ciyaartooydaada aad ka cabata ciyaartooygaaga hadduu gacan geysto ama afar ciyaartooy uu kaamid tahay garoon ay soo gasho waxaan inii cadaynayaa myo inii sheegayaa dadka koojaska ah arrintaasi gacan markaas wax in kugu jira maysa jira guddiga ayaad u qoor dhiibatay wixii ayaka iinu soo ga-aamiyaana waa qaadanaysaa waxaan rabnaa beeri kumayd arrintaas inaan ka ahno fikirkaaga caqligaaga waa leedahay xoraan u leedahay cid kuu diidayso malaha xora u leedahay inaad fikirto dhacdan u fikirto marka arrintaasi waxaan rabnaa nimayo inaan maaragta aada uga digtoonaano waxaan kaleeto aan rabaa dadka kuujashka ah dadka guddiga ah haddii aad wax haba yaraatee intaas leeg oo aad ka qabtay ay jirtid waa waqti waxaa waaye fiican oo aad la fadhiisan karto oo wixii adiga konsoolkaaga u sheegi karto bini-aadinaad tahay waxbaa qaban kartaa laakiin muhiimadda waxaa waa inaad la fadhiisatid oo dusheeda muhiimadda ma noqonaysa hadduu markii ciyaartooy intuu kaa dagaalamo aad spinda ciyaartooyin laga dhigo intaasoo noqotay inay dhahwaani nacib yahay aniga aad ma hebelaynaa marka intaas insha allah bismillahi kariim waxaan bilaabanaynaa marka arrinteeniya bilaabanaynaa insha allah waxaan u wici doonaa qof tiimanka loo sameeya iyo qof maaragta leeraska loo sameeya waa beeri kofka kadib marka waxaan aada u jeclaan lahaa marka inaad beeshi nalu noqotaan insha allah bismillahi kariim qofka ugu horreeya waxaan rabaa inaan u obarma maxamed yaasiin iyo abdiguray waa laba nin oo rubcadaa ah gruuriga wax badan usoo ciyaaray magaalada wax badan deganaa xoogaa xaalado kala duwan la soo maray marka af soomaali ahaan waxaan la sheekeynaa gurigii ciyaartooy aan isla ahayn sanad u ah wuxuu noogu soo guuray magaalada atlanta wuxuu ku dhashay oo ku koray dubai kuro ku dhashay oday marka reer wagooya wuxuu noo ahaa coach markuu yimid difaac u ahaa intay ka ciyaartaa markaasu yiri number three waayahay marka ciyaarta laskala bixiyo wuxuu yidhi marka coachka wuxuu yidhi orodo tareetarka ninkaana taree weligii isma maqan ciyaartii oo bilaabana waa ninkii oo nooga iska wareegaya waa diintaa baay maxaad meesha ee maxay tahay taree marka insha allah marka guray ayaa noo walaaqi doona uu noon walaaqi doona marka markuu wareebar leerarka uu soo bixiyo ayaa waxay noqonaysaa gruubka shanta tiim ee ohio ay geli doonto insha allah bidillahi kariim marka guray si fiican walaaq haalaho si fiican uqas cabdixamiid markaasi taasoo qaadoodi gruubka ohio ay gelayso waa gruub d shan ohio gruub d okay tiimkii ugu horeeya ee gruub d wan galaya barma si fiican adiga lagu walaaqdo raadiya kooxda ugu horeysa ee d wan galaysa waxay tahay FC Hilal D2 kooxda geli doonta waxay tahay si fiican walaaqa
day 2 waxaa geli doona oo ay noqotay TNT too much talent TNT day 2 D3 waxaa jiri doonta kooxda Ohio D3 Ohio United D3 Ohio United D4 waxaa galaya FC Eagles D4 FC Eagles waxaa marka la soo bixin doonaa tiimkii ugu dambeeyay oo Ohio ee gruubkaas galaya ee labada kaleeto ee kasoo baxda waxaa lagu ridayaa meeshaas ayadoo marka la baaro fiiri D5 Young Africans D5 halkaas marka waxaa looga hadlay wadaajin tihiin dureyga iyo okay, so I don't feel like a group D or a mess worker, but I have no Sahara or Hawaii, A, E, B, E, C. Sida Lujidan was Sadah Sadah Timoka, inshallah, the Dulai Cream. Only condition of Hawaii, Madame Makarno, the Timon, Mandar and Ohio, in the office, in Slayato, how the other group will come in Minnesota, your marriage, when no one can allow a team, a group will come in the Ohio, a team, and all can I like more than one group. Mesu ku tagi karaan marka inshaallah bidulaa dhig waxaan rabaa inaan soo kaco ilaa aka weyn adigo waa buqaar kadaabka dadka magaalada waxaan ku soo waayay dadku qaadiraadku ku erada ma haystaan nin ma taalado nin ma taalan dhaa magaalada imaado marka laba nin saaxiibay ninna waxaa la dhahaa maaragtay axmuwani ninna adiga la dhahaa marku wuxuu dhaa nin cuntadu i qaadisay nin muqaadaraadku qaadisay ninka waa dukha muqaadaraadku qaadisay marka yani second person hasado hasado waa raggii waddankaan aadka ugu raagay af soomaaliga magaalada inuu ku soo guuro af soomaaliga oo kusoo noqdo dalka sidaad u jeedaan AEBC amigo xasbeen isa sifaan oo shaqeeyay Cabdixamiid ugu yimid saamar grupku waxa uu horey soo baxay waa Twins Three Stars maay wala ikaw Twins Three Stars Twins Three Stars waxay geli doonaan B1 ayay geli doonaan Migo mar labaad Tiimka labaad oo soo baxaya Midnimo FC waxay geli doonaan Group C amigo Group ugu dambeeya soo baxay Somali Tigers waxay geli doonaan faafka ugu dambeeya oo ah Group A should be Group A hopefully is Group A liga iyo muqaadaraadka waa soo jeedisa ah
waxaan rabaa insha allah inaan ayadana ugu waro calaamadan garaac hidaad maxamed siyaad bilmacruuf ku waaya waxaan kaloo warwaada ugu waro boqol boqol kooxda ugu horeysa soo baxday ilaa Toronto boqol isku wadaa ninkaan ilaa Toronto waxay geli doontaa group A midnimo Somali Tigers ilaa Toronto geli doontaa Somali Tigers iyo ilaa Toronto siyaal kooxdii last year koobka qaaday dhub ahaantii waxaa waaye tabar la sheegatay last year cidii hor istaagi lahaydna la rabo waxay galaysaa siyaal waxay galaysaa group B siyaal Waxaa ugu dambeysa Washington DC waxay geli doontaa Group C oo midnimo Thank you so much. Haddana waxaan rabaa inaan soo kiciyo nin asagana westiga ah sporting westiga shaqo badan ka soo qabta wax badan maaragtay dadka macruuf ku ah coach Kali waxaan rabaa maaragtay nin inaan soo kiciyo asagana ilaa hadda maaqaan muuse sheegay meeshuu yahay magaalada lagagayay laakiin qalbi ahaan meel kaluu ka degan yahay wuxuu sheegaa marku waxaan aqal wuxu dhaa talasiyaka ibaa marku faraxsanya wuxu dhaa ahaa la degana wallaa ya rabbi marku waxaan aqal maalmo wuxu dhaa actually allana ka imid maalmo wuxu dhaa oxan ka imid allana tawadiida marku waxay ku xirtahay tafarjirkiisa meeshu gaarsiisay marka meeshii laydo taala kaali si fiican maaragtay isugu dhaqla guriga markuu joogay qaseen tiinka soo baxay Boston waxay geli doontaa Somali Tigers ilaa Toronto iyo Boston Main FC ayaa soo baxday kooxda Toronto soo baxday waa Main FC Main FC
Stars, Seattle Washington e o Maine. Okay. Corre que eu sou mais uma telecine, deixa eu. Telecine, deixa eu, vou até aqui de todo, tá? Grupo C, Lemino, Washington Stars e o Telecine, deixa eu, Grupo C. Com a massa de cada dia. Inshallah, eu vou fazer um pouco de novo, eu vou fazer um pouco Abdullah, eu aposto que você está aqui para o meu. barnaamijkan isaga ah oo Columbus ee qabato sababkiiba mar
xilliga qaboobaha oo barnaamij taaba galay oo kamid noqday nationals oosoaaya ay leedahay barnaamijkan isagaa sidaan hadda ujeedno miridalkiisi horeyna waa haynaa mustaqbalka dhow iyo kashishana waxaan ka rajaynaynaa intaani ka bad inuu noqdo ilaa dunafta lagu daayo columbus waxay caado sanad walba u noqotay in barnaamijkan si qurux badan u samayso ilaa ay noqotay magaalada keliya looga dabadeedo barnaamijkan haddii aan nahay bahal sportiga iyo weliba guddiga sportiga magaalada columbus ahaayo waxaan jecelnahay barnaamijkan isaga inuu sii horumaro inta kasii shaqaysa inta lacag ku bixisa inta taageerta inta kamermaanada wax qof walba waxaan rajaynaynaa khayr waan u sportigareynaa waan uga mahadcelinaynaa waana maasanta barnaamijkan barnaamij waxaa waa barnaamij oo taageer ah shaqooyin oo shaqo ah waxaan u dhigayaa dhalinyarada.